gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdulla sheekh ibraahim muudey iyo xogeyaha guud ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka ee vila hargeysa waxa ay kulan kula qaateen safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee turkiga u fadhiya soomaaliya waxaa markaasi ay kulankooda uga hadleen xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya turkiga iyo soomaaliya iyo sidii loo joogteyn lahaa iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada dhinac walba leh oo shacabka soomaaliyeed iyo dowladdooda ay ka helaan dowladda walaalaha turkiga gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa koowaad iyo xogeyaha guud ee golaha shacabka iyo safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa ay kormeereen xarunta kumeelgaarka ee golaha shacabka uu ku shiri doono inta laga dhisayo xarunta weyn ee guriga ummadda taasoo hadda laga hirgeliyey oo dhismeedaba gabagabo uu yahay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee vila hargeysa waxa ayna kormeereen guud ahaan qaybaha xaruntaasi ay ka kooban tahay sida hoolka kulankamada guud ee golaha shacabka ay ka dhici doonaan iyo xafiisyada kale ee xaruntaasi ku yaala indhihindhayn iyo kormeerid xaruntaasi ay ku sameeyeen kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xogeyaha guud ee golaha shacabka cabdikariin xaaji cabdi buux bismillaahi raxmaan raxiim maanta oo taarikhdu tahay 20 gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxay fadhi khaasa wada lahaayeen safiirka turkiga u jooga soomaaliya madaxa albayrag shirkadda la yidhaha u jooga iyo tika oo sida USA-ka maraykanka iyo ingiriiska oo ah gacanta dowladda saddexdaas qaybood oo turkiga ah iyo guddoonka ayaa kulmay waxaana laga wada hadlayay dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu usoo guuri doono kalfadhiga shanaad dhammaadkiisa uu usoo guuri doono golaha shacabku oo kumeel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhammeeyeen waa la kormeeray gudihiisa kuraastiisa wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday aada baana looga mahad celiyey dowladda turkiga aan walaalaha nahay sida ay mar walba soomaaliya markii ay jilcida uga hor joogaan ay garabka uga galeen una caawiyeen waxaa kaloo laga hadlay xidhiirka labada dal waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay soo wadaan oo iyaguna wax badanna hadda ka socdo banaadir qaar kalena ay ka bilbilaabeen maaragtay ismaamul goboleedyada mashaariicda kale soo socota ayaa laga wada hadlay marka waa dad u jihaystay dowladda turkigu ay ka go'an tahay inay soomaaliya caawiyaan ilaa intii lugaheeda isku taagayso aada iyo aada baana u mahadsantihi ibraahim gudle isxaaq raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta guddoonka iyo guddiyada villa hargeysa muqdisho